waxa maanta si rasmi ah loo daafuray tartanka quraanka kariimka ah kaas oo ujeedkiisu ahaa in lagu dhiirigeliyo ardayda wax ka barata iskuulka raaga ugaas tartanka ayaa waxa soo agaasimay ama isku soo dabriday maamulkii macallimiinta iskuulka raaga ugaas tartankan ayaa waxa ka qayb galay ilaa iyo dhowr arday tartankan ayaa wuxuu socon doonaa inta ka harsan bisha barakeysan ee ramadaan maanta waxaan daafurinaa tartan quraanka kariimka ah oo aan u ogol leenahay in ardayda soomaaliyeed ee quraanka kariimka ah macnaha laf dhabar waaye quraanka kariimka maadaama aanna ummad muslimiin ah sidaas darteed iskuulka raaga ugaas oo ah iskuul aad u facweyn sanad walba wuxuu qabtaa tartan aqooneed kala duwan ee maadiga ah sanadkan waxaan kusoo kordhinay maadaama aanna ummad islaam ah inaan daafurno tartanka quraanka kariimka ah sifo loo ogaado bulshada halka ay ka taagan tahay quraanka kariimka maadaama bulshada inta badan xoogga ay saaraan maadiga sanadkan guddiga iskuulka iyo maamulkaba waxay go'aansadeen inay kusoo daraan qur-aanka kariimka oo lagu bixin doono abaalmarina kala gedisan ilaa 30 arday ku dhawaad ah ayuu tartanka dhex mari doonaa maantana waxaan bilaabi doonaa wejigiisa koowaad oo ay ku tartamayaan ilaa 9 arday bismillaahi raxmaani raxiim tusqaa min caynin aaniya تسقى من عين آنية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية سيذكر من يخشى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم غشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون